marka waxa uu sameeyay mar walba waxa isaga qalbigiisa ku weynaa oo niyadiisa ku jiray in uu ku noqdo dalkiisii Ciraaq. Laakiin waxa ku adkaatay arintaasi ku sii adkaatay marka uu yani ay uu ogaaday in ay maaragtay dalka Ciraaq awalan ninkani waaba nin maanta sirdoonka Israa'iil ka mid ah. Waxa uu ogyahay inaanay u fududayn inay Israa'iil sii dayso, waayo macluumaad badan buu ogyahay. Waa qof sirdoona, isaga dhan baa sanduuq sirtii wadanka Israa'iil wax badan ka og. Marka inay iska sii daayaan oo dalka cadowga iyaga ay cadaawadu ka dhexaysay u sii daayaan inuu ku noolaado, wuu ogaa inay arintaasi aad iyo aad ay suurtagal aysan u ahayn. Taa waxa ziyaada kasii ahayd dalka Ciraaq laftigiisu waxa uu ka qaadaa uu ka ceshadaa dhalashada yahuudda Israa'iil reer Ciraaq ee u guurta Israa'iil. Qof walba oo yahuuda oo u guuray Israa'iil dhalashadiisii sidaas ayaa lagu kalsan garan jiray. Taasi markaa waxay keentay in riyadii qalbigiisa ku jiri jirtay inuu u guuro Ciraaq uu ku noqdo waddankiisii Ciraaq in ay qalbigiisa ay taasi wax niyadiisa ku jiray una ahayd, laakiin wax uu arkaya inayna suurtagal ahayn ayay ahayd. Hayaashee maalin maalmaha ka mid a isagoo u hiloonaya waddankiisii Ciraaq oo akhriyaya markaa joornaaladii Ciraaq ayuu wuxuu ka arkay joornaalka nin ay isaga markay yaraayeen yaryaraayeen ay saaxiib ahaayeen oo mansib aad u sarreeya ka helay dowladda Ciraaq. Markaa wuxuu isyiri alla ilaahay ninkaa haddaad la xidhiidhid waxaa laga yaabaa inuu kaala hadlo mas-uuliinta reer Ciraaq oo markaasi dhalashadaadii lagu soo celiyo amba ugu yaraan lagu ogolaado wadanka in aad ku noolaatid. Ninkii ayuu adigu si uu ku raadiyeyba telefoonkiisii ayuu raadiyey, wuu la xidhiidhay, telefoon buu u diray, wuu isu sheegay. Waxa uu ku yidhi niyaha waxaan rabaa inaad icaawisid. Maxaan ka caawiya? Waxaan rabaa inaad iga caawisid mas-uuliinta sarsare ee dalka Ciraaq, inaad igala hadashid in aan ku soo noqdo dalka oo aan ku noolaado. Ninkii waaye buu yidhi, ninkii mas-uuliintii ayuu kala hadlay bacdibaaba isaguo mas-uul sare oo Ciraaq ka shaqeeya markaas uu ahaa. Ninkii marka uu mas-uuliintii carabta kala hadlay way ka ogolaadeen, waxay ka ogolaadeen Daniel Siciil inuu ku soo noqdo wadanka oo uu ku noolaado Ciraaq. Intaa keliya may ka ogolaanine, weliba waxay ka ogolaadeen dhalashadiisii Ciraaqiga ahaana in u soo celiyaan. Ya salaam, maxaa ka fiican! Dabcan Daniel aad iyo aad buu arintaa ugu farxay. Laakiin waxaa dhacday arin kale ayaa dhacday runtii oo naxdinteeda maaragtay lahayd. Waxaa dhacday marka ay arintaasi ay dhammaatay, uu saaxiibkii ku yidhi arinta ayaan lagaa maqlin anigu, balse aan kusoo baxaba waan kasoo bixi doonaa Israa'iile, arintaas inaga uunahay naga dhexayso. Waxaa dhacday in ay sirdoonka yahuuddu ay u yeedhaan Daniel. Waxaa dhacday in ay Daniel ay u yeedhaan sirdoonkii yahuuddu oo ay ku yidhaahdaan kaalinio, bal waxaan rabnaa inaanu kula shirnay. Ninkii markuu u yimi Daniel maaragtay dee waa nin isagoo sirdoon ahe, meeshiisii uu yimi ayaa waxa ay ku yidhaahdeen, waxay u shideen cajalad ay ka duubeen isaga oo telefoon kula hadlaya ninkii mas-uulka ahaa ay saaxiibka ahaan jireen markay yaryaraayeen ee reer Ciraaqa. Waxaa loo shiday markaa cajaladii baa loo shiday, codkiisii iyo codkii qofkii kale ee telefoonka oo duuban ayaa loo shiday, sababtoo ah ninkan telefoonaadkiisa oo dhan bacdimaaba nin sirdoona uu ahaa, si telefoonaadkiisa oo dhan waxa dhegaysta, dhaqdhaqaaqiisa oo dhan waxaa la socda muusaadka amba sirdoonka reer Israa'iil. Waxa ay markaa dhegaysiiyeen cajaladii, aad iyo aad buu u naxay. Markaa wuxuu ku yidhi haddii lacala markay maaragtay arrintii ay dhegaysiiyeen wuxuu ku yidhi xaaskayga iyo caruurtayda ayaa cadaadis badan isaaray oo yidhi waxaan rabnaa inaan Ciraaq u guurno, aniguna xilli aan maalintaas maaragtay daciif ayaan ahaayo, yacni niyadaydii unbaan aan raacay, laakiin maaragtay waan ka noqonaya iga raali ahaada oo kale. Wuxuu ku yidhi markaa wax aanu ka filanahayn ayuu maaragtay ninkii sirdoonka ahaa ee wareysanaya uu ku yidhi, ku yidhi maya mushkilad ma laha, waad u guuri kartaa Ciraaq, waanu ogol lahay anagu inaad Ciraaq u guurtid. Muu filanahayn runtii Daniel, muu ka filanahayn falcelintaa, kamu filanahayn sirdoonka reer Israa'iil. Laakiin markay sidaa ku yidhaahdeen waxay u sheegeen waanu ku fasaxaynaa, Ciraaq waad tegi kartaa, laakiin waxaanu kaa rabnaa hal feebarkii ugu dambeeyey amba axsaankii ugu dambeeyey inaad noo samaysid
ودكاغا رسميه واي وا ودكن اسرائيل اي مارتي ودلكن يهودي ان وحويان عراقنا ودكات كودالاتي ودالاتي هذا لكن رسمي وحكو اهم وا اسرائيل مركا وين اسرائيل عاوسيد ومركا وحيد هذين هل أسحان كي قدن بيان ربنا إنا دنقو عاوسي وحيد الديار بانها وحلال وحر ربطان إنا قبطو واني دين قبانيا وحكو إلا دين حاس كاقي عروتا دو هلكا نيسي تشوغيا أناقا أيين لا تشوغيا أم با إسرائيل أيين تشوغيا أدقونا واد بحيسا وحانو كار ربنا إنا عراق آد آدد عراق مركا أتكتد وحانو ربنا إنا دو وربحين نوغك هنتد عراقيين تا وحاد عدي مركاس إن دانيال لو دري عراق دانيال عراق أيو قلي عراق مركو قلي واحد عدي طبعا دولدي أم بسردون كي عراق ويكسي ورقة بين نكن واكون لو قلا عدي إنو صو قلا سردون كي يهودنا واكون يدتاق عراق أو أسحان نو سمايو واربحين تيو قدن بيسي نوغا كان عراق إن مركي وهل كي عراق أو تغي إن داد كي رير عراق أم دولدي عراق نكا وصو دويسي وحي كوي لهدين وحن نخربنا إن آد نلتشوكتت إن مدة إن وانو كسود وين إن شرعي جاجي دلش هذا ذي وحب اللجوس علنيا وكوكا واي هاي هذا بواحد عضي بعد ما بل أجي هاي إن كان إن قرش أي أدتشين معرف السردان كي رير السردان كي يهود إن قرش أدتشين بعد ما بل أجي هاي إن وح أي رير عراقي كوس يرهذي وانو كقرنا الناس يعني وح لجوي يلين أو ده حتى معرف تهدا إسكود دين بحتى يهود كلا إني دلامة waxa lagu sameeyay waa lagu qarinaya marka waa la qariyay muddo sanad dhan ah ayuu ku dhex noolaa dalka Iraq iyadoo la ogeyn meel aliyal meel uu jiro laakiin isla waqtigaas waxa dawladda Iraq ay ka dalbatay ambasaadorka Iraq waxay ka dalbadeen in uu siiyo warbixin ku saabsan in dadka sirdoonka ah ee yahuuda ah ee maareeyta u shaqeeya in sirdoonka yahuuda ee ku dhex nool amba ah Iraqiyiin magacyadooda inuu siiyo intii uu yaqaanay oo dhan magacyadoodii ayuu siiyay taas waxa ka tahay sanadka gudihii dad badan oo sirdoonkii ee yahuuda ee ka dhex shaqeynayay Iraq in la wada xirxiray oo waliba xukun lagu fuliyay xukun xukumo dil ah sanadku markuu ahaa 1984 Daniel waxa dhacday in ay way maashi maarkti ka tahriibiyaan Iraq ay ka saaraan in dawladdi ambasaadorkii Iraq waxay u ballan qaadeen isagu wuxuu jecel yahay inuu ku noolaado dalkan Iraq laakiin waxa ku yidhaahdeen si aynu arrinkaaga maaragtay inaad adigu caruurtiisa iyo reerkiisa ba ka maqannin kan marka waxa lagu yidhi waxaan sameeyneyna qorsha ku sameeyneyna waxaan ku direyna dal aliyal dalka aad jeclaatid inaad ku noolaatid haaskaaga iyo caruurtaadana anaga ayaa ka shaqeynayna iyagoo Israa'iil jooga inaanu ku soo tahriibino oo dal aliyal dalka aad jeclaatay ay kuugu yimaadaan oo ku wada noolaataan marka halka isku qarisaan in muddo ahna haaskaaga iyo caruurtaada waxaanu ka shaqeynaynaa inaanu idin keenno markaas Iraq oo ku wada noolaataan halkan waayay buu yidhi waxa uu doortay in loo diro dalka Spain Spain ayaa isagii loo diray haaskiisa iyo caruurtiisa baasaboorro kale oo voucheri ayaa loo sameeyay waxa lagu soo dhoofiyay in iyaga oo markaasi loogu keenayo Spain ayaa loogu keenay haaskiisa iyo caruurtiisa iyadoo lagala soo cararayo in sirdoonka yahuuda ayaan markaas ayagoon ogeyn ayaa laga soo kaxeeyay maaragtay haaskii caruurti baasaboorro kale lagu saaray markay ogaadeen sirdoonkii yahuudu haaskii caruurti in la waayay ninkiina awalba ay sanad la aayeen oo Iraq siduu u tagayba warkiisaba aan lahaynin wixii warbixin soo dir lagu lahaana halku isagu ka soo diri lahaa ay arkayaan ay maqlayaan in yahuud kale oo sirdoonkoodii ah la wada dildilay oo la wada xirxiray oo uu ka dambeeyay markaa Daniel ayago ciil badan markaa sirdoonkii u qabaan Daniel in ayaa maaragtay haddana haaskiisa iyo caruurtiisa laga dhex waayay Israa'iil oo la ogaaday markaa in iyagiina la tahriibiyay oo sirdoonkii Iraq uu tahriibiyay ajiib ay arrintii la noqotay yahuudi way yaabeen isku dhex yaaceen waxa ay sameeyeen baaritaano iyo raadis ay ninkii raadinayaan ayay meel walba ay ka raadiyeen in waxa laakiin kula soo dardaarmatay ninka la yiraahdo Daniel in ay haaskiisa caruurtiisa marka uu la midoobo oo uu maaragtay isugu yimaadaan Spain inaanu talaabo kaliya qaadin isaga oo aan iyaga ka soo warhelin oo aan ka fasax qaadan sirdoonka Iraq si aan ninka wax loo yeelin si isaga naftiisa u badbaado
inuu uuna waxba sameynin isaga oo aan ka kala tashanin sirdoonka Iraq. In lix bilood ayuu ku noolaa Spain iyadoo dhaqdhaqaaqii saba cidii ogeyn oo markaa Yahuudi ay la'dahay ninkan. Laakiin talaabo khalada ayuu sameeyay. Talaabadaasi dhibaato badan ayay gelin doontaa Daniel. Waxa uu sameeyay lix bilood markuu bilaa camal ahaa oo meel iska fadhiyay isaga iyo xaaskiisii. Runtii hanti la'aani ma haysan lacag badan ayuu haystay, laakiin waxa uu jeclaystay inuu shaqeysto isaga oo aan wargelinin oo aan la tashanin sirdoonkii Ciraaq ee ku yidhi nala soo tasho haddii aad wax rabtid inaad samaysid, ayuu wuxuu u go'aansaday inuu furo warshad lagu qalo xoolaha oo talaagada la geliyo oo lagu qalo oo maaragtay lagu jarjaro oo maaragtay ganacsiga noocaasa. Warshadaasi xoolaha lagu qalayo markii uu ka shaqeeyey dhismaheedii uu ka shaqeeyey mishiinadii buu soo iibiyey talaagadii buu soo iibiyey isagoo markaa ka shaqeynaya oo markaa ay ka harsantay ilaa laba week in uu furo oo xaflad furiina uu u samaysto xaflad uu ku furayo maaragtay mashruuca cusub uu u samaysto ayaa waxa uu sameeyey xayeysiisyo ayuu meediyada geliyey. Joornaalada ayuu kusoo qoray xayeysiisyo warshadaasa la furayaa, warshadaasi xoolaha ayay qalaysaa, in warshad cusub weeyaan, mashruuc cusub weeyaan, xayeysiis noocaasa ayuu meediyada u geliyey. Xayeysiiska ayaa u malaynaysaan inuu arkay, dabcan waxaa arkay Muusaadkii oo ah markaa sirdoonkii reer Israa'iil. Markay arkeen run ahaantii in arrintaasi amba xayeysiiskaas, waxay markaa ogaadeen ninkii ay raadinayeen meesha uu joogo, waxay ogaadeen in uu joogo markaasi Barcelona dalka Spain. Warshadiisii iyo arrimihiisii oo dhan bay ogaadeen, in doora ayay daba socdeen. Kadibna amba dhowr cishay markaa daba socdeen, waxay ugu talagaleen markaasi ninkan inay qorsho u dejiyaan. Ninkan warbixin badan ayuu Israa'iil ka hayaa, sirdoonkiisu u shaqeynayay, inuu sii noolaado looguma talagelin. Marka maalin maalmaha kamida amba habeen runtii, iyadoo markaa laba wiiga ka harsatay xaflada lagu furayo maaragtay mashruuciisa cusub, ayuu telefoon u soo direen rag markaa warshadiisa ka shaqeynayay oo qaybta talaagadaha ka shaqeynayay. Ninkii markaa injineerka ahaa ee warshada ka shaqeynayay qaybta talaagadaha sameynayay ayaa wuxuu ku yidhi arrin baan rabnaa inaanu kaala tashano oo meesha sidii aanu u samayn lahayn ku saabsan, ma noo iman kartaa wax yar? Saacaddu waa 8:00 fiidnimo. Daniel wuxuu xaaskiisii iyo caruurtiisi ku yidhi waxaan yara tagayaa warshadeennii aan maaragtay cusbayd, markaa bal raggii baa raba waxay alaabta say u samaynayaan inay xigala tashadaan oon soo noqonayaa in yar kadib. Wuu baxay Daniel. Daniel marka uu baxay oo meeshii tagay, wuxuu meeshii ugu tagay rag ka socda runtii Muusaadka amba sirdoonkii ka socday Israa'iil. Waxay sameeyeen gamcihiisii ayay ku xidxideen maaragtay xarig, labadiisii lugoodna waa la isku xiray iyagana. Kadib waxay meesha ku sii qodeen god ay ugu talagaleen in ay isaga ku aasaan isagoo nool. Labadii gamcoodna isku xidhan yihiin, labadii lugoodna ay isku xidhan yihiin ayaa halkii lagu riday, waana lagu aasay. Markii laga soo saaray meydka, waxyaabaha ay boliisku ay ka yaabeen waxaa ka mid ahayd ninkani in uu isku xidhxidhan yahay oo isagii labadiisi gamcood isku xidhan yihiin, labadiisi lugood isku xidhan yihiin ayaa meesha lagu riday. Waxaase naxdin ahayd isaga oo qofkan la helay afkiisu inuu kala waaxnaa, halkaas in aad laftaasi u kala baxsanayd. Sababtay u kala baxsanaydna inay ahayd markii ninkan la aasayay in lagu aasay isagoo nool oo qaylinaya oo afkiisa kala waaxaya ayaa ciidii maaragtay lagu aasay. Markaasi afkiisu wuxuu u kala furnaa ilaa daqiiqadii ugu dambeysay uu ku dhimanayay uu qaylinayay, yacni nolosha ayaa lagu aasay. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ilaahay waxaanu ka magan galaynaa geeri xun iyo nolol xunba. Waxa dhacday markaasi boliisku markii ay meydkii ku arkeen 5 sano ka badan baa kasoo wareegtay, waa lafo ayuu qofkii noqday. Dharkiisii xitaa wax badani kama sii jiro oo dee wax maaragtay jeebadii iyo wixii haddii la baarbaaray waana laga waayay wax aqoonsi ah. Saan qisada bilowgeeda ugu sheegay, waxaa laga helay warqad yar oo saa u duuduuban ayaa laga helay kabta maaragtay buushka yare kabta ka hooseeya ee gudaha kaga jira hoostiisa amba dhinaciisa ayaa laga helay warqad duuduuban duuduuban. Warqadda markaa waxaa ku qornayd magaciisa isaga iyo welibana
إن مجع حاسكيسة هي أدريسكيسة هي عدة دشي إن هاي سردانكا هدي عندن توحة إدليبولي وسردانكا إسرائيل إن مركز أرنتاس رير كيسي وحا أي سميين مركي لواي واندي سوشيكا دافاي حاسكيسي مركي لواي بوليس كايو تكتاي نكا يجيبان لاهاي بيتري وحا لغو يدي دي عنو مقران نكا غميلو تغي باري تانكي حوغي ويرا سميين كدي وحا لغو يدي عد لورا عالما هيا نكا غينا لما هيا يعني منا غران ينا وحكو دعاي كدبنا مركان إيساغو أو ميت كيسي لفيهي سي ماشا لغا صوصاري حاس كيسي وحي سميسي إن أرنتي وحي إسكو ضايداي إن أي إن يعني أي عيد أونبال أشاك تقو دي أي نكيد حقي ساسور دعيسو كليا وحكا دغيستي أرنتاسي نين ليرا ديفيد فاشر أو أه نين سميا فيلم مدا أو فيلم بروديوسرا نكاس أيا فيلم كسميا قصديسا فيلم كأو كسميي وحا أو أبحيي إساغ أو نول أيا لأعصي أيو أبحيي فيلم إن يهودي كعسنا أم بيهودي حناقسنا أيو أبحيي مجي عيسنا مجع دانيال أيو أبحيي إن وحا لسكو رنتي إن فهمي وايي أو ضد بضانينا دينا عو فهمين أم بدينا عو فسرتين فيلم كا ضد كالانا دينا عكالا عو فسرتين إن فيلم كان أو قصد دانيال نين كان فيلم هذا سمعيه أو كجا إن شيء كينه يو إن أم بلقمة تلي إن وحى قار إيه لهذين وحى أو كودي إنه فضي حذية سردان كإسرائيل أو بنان كأصدقه إن معركة إن أرنتاس كل عضي إن إياه وحيا به أي سمين شرين معركة يعني إن خلدات كودي أم بسرر كودي دتك قار روح إيه لهذين مو فضي حذين هينه وحى فيلم كان أو يهاي دجنين لود دجيو رير بني إسرائيل أم بيهود اللود ديجا يقول للي هاي حدي سميسان إن كبحضان سردونك إنتا سردونك قشان كبحضان أو خياميسان إن سيدانو كالي أقول لمن دونتانو إذن كونول ليدين آسد دونو إن سيدان دونتا بها أقول لعدي داتكو سيابادها كالدوان أي فيلنك أي أو فسرتين داتكو هادبا لبدا سيابود أي فيلنك أجيددي سلو فسرتين إن لكن وحا حقيقة أه إن أو نكاني نولول أدق كرونتي أو كنولا مركي دمبنا نولول غيري أدق ماركتي أو كو غيري يودي أو كنف بحيسي آدي أدو فولحن إن رونهان تينا مروال بادات كسردون كيهي نولوشا أدق إيا غيري دا أدق أي كو دمبيان إن وحاويان إلهي سبحانه وتعالى وحا أينو كبريينا إن إن أينو ودكينا قفو البودة كيسي وطاعدوا هذا إن قفو البنا نولول أدق إن الدنيا آخرة مدنا إن أنا إلهي كتوسن قفل بقى مسلنا إن أنت عن مسلم كهينا إلهي إن أسوه دايو إن إلهي أجبرينا تاسو حيا هاي قصة رنتي قصص كدتك جاسوسين تأ أم بس سردان كأشقية إن هذا بقى قصة داسي أيان شيء على استيمان تأ إن أنا هل كان إذا كله وداجو أنت يروكو كل مدانه قصة كلا إياه معركتي برنامجي كلا وحن إذير تاني خير يا بروا قبضا وحن إذ الله فأمان الله استودعتكم الله الذي لا تضيع ودائع والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.